joven, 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 kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal ku soo dhawaada barnaamijkeenii barashada dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qodobada uu ka kooban yahay agaha dawladeniyo dib u socod ka reebaha tabaqada hanoolashii qabiyaanada taguugee wadir dastuurkani iyo dabar ilaashee intine degisitay casharkeenii 25aad waxaan ku soo qaadanay qodobada kala ah qodobka 97aad 80aad 28aad iyo 28aad casharkeena 26aadna waxaan ka qaadi doonaa qodobka 38aad oo ka hadlaya habka doorashada farqada koowaad waxa madaxweynaha iyo ku xigeenka madaxweynaha lagu dooranayaa qaabka doorashada guud oo toos ah isla markaana qarsoodi ah iyaga oo isku lamaan farqada labaad doorashada madaxweynaha iyo ku xigeenka madaxweynaha oo isku mar loo codeynayo kuna saleysan habka codeynta liistada waxaa la qaban doonaa bil ka hor dhammaadka muddada xilka madaxweynaha hore farqada saddexaad madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka hore ayaa sii wadi doona howlaha ay u xil saarnaayeen ilaa madaxweynaha iyo ku xigeenka cusubi kala wareegayaan xilka muddo bil ah gudaheed farqada afraad waxaa loo aqoonsanayaa in ay doorashada madaxweynaha iyo ku xigeenka madaxweynuhu ku guuleysteen labada qof ee magacyadoodu ku sheegan yihiin liistada hesha codadka ugu tirada badan farqada shanaad haddii ay suurtoobi weydo duruufo la xidhiidha nabadgelyada darteed in la qabto doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha marka muddada xilkoodu dhammaado waxaa golaha guursada waajib ku ah in ay muddada xilka u kordhiyaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha iyaga oo tixgelinaya muddada dhibaatada lagaga gudbi karo doorashaduna ku qabsoomi karto qodobka 48aad daarta madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha waxaa lagu dhaarinayaa ka hor intaanay xilka la wareegin xaflad ay goobjoo ka yihiin madaxda golayaasha wakiilada iyo guurtida iyo guddoomiyaha maxkamadda sare waxyaabaha ka reeban madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka farqada koowaad uma bannaana madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinkoodu inay galaan ganacsi muddada xilka ay hayaan farqada labaad madaxweynuhu dalka kama maqnaan karo 54 cisho oo isku xiga muddo ka badan sabab caafimaad mooyaane farqada saddexaad xadiidaha la siiyo madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha iyo marwooyinkooda iyo madaxda sare ee qaranka ee leh muuqaal qaran iyada oo lagu maamuusayo xilka ay hayaan waxa weeye hanti qaran qodobka 68aad banaanaanta tagada iyo habka uu madaxweynuhu ama madaxweyne ku-xigeenku xilka uga tegi karo waxaa tagada madaxweynaha ama ku-xigeenka madaxweynuhu banaanaan kartaa haddii ay dhacdo xaalad ka mid ah xaaladahan hoos ku sheegan farqada koowaad xukun dembi ah oo xilka lagaga xayuubiyey farqada labaad hawsha oo uu caafimaad darro darteed u gudan kari waayey farqada saddexaad geeri ku timaada farqada afraad is-casilaada madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenku wuxuu qoraal xilka tegis ah u gudbinayaa guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaha golaha guurtida waxayna labada gole fadhi wada jir ah ku ogolaan karaan ama ku diidi karaan aqlabiyad tirada guud ee labada gole farqada shanaad haddii ay golayaashu diidaan codsiga xilka tegidda ee ku sheegan farqada afraad ee qodobkan waxaa madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenku xaq u yeelanayaa inuu mar labaad keensado codsi dalab xilka tegis ah muddo aan ka badnayn 3 bilood markii uu codsiga hore qortay waxaana waajib ku ah labada gole in ay xilka tegidda ka ogolaadaan dhegeystayaal waxaan ku joojin doonaa barnaamijkeenii barashada dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland oo aad ku soo dhageysateen qodobo kala duwan tan iyo intii barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doono waa sakariye iyo sahro idin leh sida iyo nabadgelyo hobe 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 h
dasturkeena baranno dabaqno daryeelno